xignow badda has 24 tv jamciyada khayriga oo mumasaakin ayaa waxay habeenimada xalay munaasabad ku qabteen magaalada Barbara taasi oo ay ku soo bandhigayeen wax qabadkooda sanadkii tagay 2019 jamciyada mumasaakin ayaa waxay ka shaqeysaa arrimaha khayriga waxayna caawisaa dadka danyarta iyo agoomaha waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka saaxil kuwa degmada Barbara ganacsato aqoonyahanno culimo salaadiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan waxaan ugu horeyntii halkaasii ka hadlay xubno ku hadlayay afka jamciyada mumasaakiin waxayna si qoto dheer uga warameen marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay jamciyadu mumasaakiin waxaa la aasaasay 2018kii bishii koowaad 15kii waxaana aasaasay hablo reer Barbara waxaa loo aasaasay iyo hadafkii loo aasaasayna waxa kamid ahaa waxay ahaayeen in la caawiyo dadka baahan in la iska warhayo oo dadku ay ka warhayaan dadka wax haysta ay ka warhayaan dadkooda baahan waxyaalihii nagu kalifay inaan hore u sii socono waxa kamid ah markii aan soo aragnay waxyaabo aad nooga qeyri geliyay markii aan ku jirnay inaan xaafadaha soo dhexmarno waxa kamid ah waxyaalahan soo aragnay hooyo haysata awlaad hooyaysa markan hooyadii weydiinay waxay awlaadii loo haysan waxay tiray awlaaddu waxay cunaan uma hayo waxa jirtay oo kale oon soo aragnay iyaal yar yar oo biyo ku dhuuqaya roodi subhanallah inagana xaafadaheena waxa laga yaabaa qaar badan inay awlaadooda idhaahaan oo mateedka ka xidhan oo dawo loo soo yibiyo ahdaafta iyo ujeedooyinka mumasaakiin loo aasaasaygana waxaa ka mid ah in la isku xidho bulshada ka wax haysta la tuso ka baahan in aynu dhisno dadka danyarta iyo agoomahaba guryo iyo madarasado iyo ceelal biyaaba tirada qoysaska maanta mumasaakiin gacanta ku hayso waa 60 qoys waxaanu aragnay intaanu dhexmarinay dadka dad badan oo yiri waligaa ma anagaana waxna loo keenayba mabaanu arag meel wax lagu bixinayo intaysa siisa waa intaysa taqaanaan waxa iyaguna halkaasii ka hadlay ganacsato wax garad culimo iyo marti sharaf kale oo tiro badan waxayna goobtaasi kaga dhawaaqeen inay noqonayaan qaadan bixiyeyaal waxayna sidoo kale ay bogaadiyeen jamciyadani mumasaakiin talaa waxaan anigu ku dhawaaqayaa aan ku caawinayaa jamciyadda noohan ku noho noha u fiicanay hablaa umaranaya noohan caawa ku balan qaayaa insha Allah inaan ibiyo insha Allah arnaanti waxaan balan qaadayaa caawa laga bilaabo aniguna inaan ka tirsanahay jamciyadda umul masaakiin marka ummada waxaan ku boorinayaa inay iyaguna ka qayb qaataan waxay jecel yihiin waliba ay bixiyaan boqolka ugu horeeya dollar aniga diray dadkuna ka ayay qayb gala insha Allah caadada ugu horeysana waa bixinaya boqolka bixiyay muxuu ahaa suldaanku bilaabay maana bilaabay onkii labaad ahayd waxaan kaloo u sheegayaa in yarun baan sheegay wax weyn haddaynu doonayno inaynu wax qabsano ha u fakerina inaynu $100 iyo $30 iyo $50 iyo lacag cidda ka wada maskaxdaada inay ku soo dhacdo maaha caruur yar baa haysta anigoo caruur yar haysto mid xanuunsanayso oo jaamal ayaa iska dhexmarayo oo dabada naloo tuuray oo bayhof iyo balanbalba aan waxba nooga dhinayn ayaanu hablaha ilaahay dartii u kulannay wayna gacan qabteen allaha ka farxiyo aadbay nooga farxiyeen isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka saaxil isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka saaxil iyo agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Barbaro iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn u bogaadiyeen jamciyadani mumasaakiin waxayna sheegeen inay kala shaqeyn doonaan arrimahan ee khayriga ee ay wado jamciyadu koowaad waxaan u ducaynayaa hablaha mumasaakiin oo runtii fikirka ay xambaarsan yihiin uu yahay fikir mucjiso ah way yar tahay inaan intay jawaan qaadato magaalada Barbaro oo kulul la dhex wareegto galaan bariisi iyo galaan muxuu ahaay ee sonkor ku shubaysa anagu ka dowlad hoose ahaan runtii shir aanu yeelanay anagu agaasimayaal ahaan maayarka xogaya waxa iyagu waxaanu go'aaminay inaanan kaba hadline mushaharka aanu qaadano qasmadana lagaga reebo bal qolyaha hore ay sii hayeen qayb ka mid ah inaanu ka qaadanno qaybna aanu shaqaalaysino ciddiisha xoogooda ku shaqaysan karaysa aanu ka shaqaalaysino dowladda hoose wixii marka iyagu ganacsi yar gacanta ku haysta ee wax rogrogi karayana maalgelin yar loo saaro hablo fara badan oo markaan macalinka ahaa during early teaching period xilligii waxbarashada aasaasiga ahaa aan ka mid ahaa arkay soo tarbiyadeeyay runtii hablihii markaan iskuulka joogay prize-ka ahaa ayaa caawa muasasadan khayriga ee mumasaakiin runtii soo aasaasay aad baan ugu faraxsanahay
ولي waxaan rajaynayaa inuu hada Yusuf bixiyay aan marka la shaqlayo ciwaankeeda boardka lagu shaqeynayo insha Allah ta'ala anuu bixiyo darag badan baa yiri waxaan ka tirsanahay masakin anigu masakin horan uga tirsanaa in marka caaw gali maayo cid kasto oo ku soo biirsan oo ku soo dhaweynaya waxaan lay soo dhawaada shi dhamaatana boqolka doorar ugu horeysa bixinay waxaan kala balan qaadaya hadii la yiraahdo bilaha Ramadaan waxba na soo mara kulli cadadka say leeyihiin bisha Ramadaan hadii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala raali ka noqdo oo amaanadu gaadho bisha Ramadaan wixii soo gaara waan balan qaadaya markan ugu yarahay inaan 10% ka bixiyo haday raashinta iyo haday lacagta haday wax kale tahay iyo haday dhar tahayba waxaan aad ugu duceynayaa run ahaantii caawa in badan bay habluu ka hadleen Cabdirasaaq Qasim Jaamac wararka telefishinka badcas Barbara.